runtay waxaa kamid ah xaafis alfalaal wuxuu ka qaylaya hargeysa waxaa kamid ah warma shimbir baamiyo duule bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa kamid ah xaafis alfalaal magaalada uu ka tagay wuxuu tagay boocame waxaa kamid ah xaalay wararka la isla dhexmarayo runtii halkan kuma soo koobi karo xogaa dadkan waxaan mudayn inay ku yara jaah wareereen oo warkii markuu ciidii ka batay beentii ay badatay propagandada ay badatay meel warka laga soo tuulay la garan maayo saacaddan aan la hadlay saacaddeedii kale in lascaanood waxaa ka socday dabaal deg lagu soo dhaweynayo in falaaluhu iyo ciidankiisa oo soo galay lascaanood runtii dal iyo dabeed dhulbaanta ugu faraxsanaa afar laata saaca gudahoodna waxay leeyihiin ninkii dhammaaye oo soo dhaweynay loo dabaaldegay isana managa ka haysatay nimayahow ma dad saas oo kale uma yal nugul oo waxaynu nahay wixii kasta oo soo gaaray intaan hore ka qaadano isla markiiba annagu warkii beenta ahaayo snm ay magaalada soo gelisay annagu aan isku jabino taa haddaynu kusii socno meel dheer ma gaadhayno halgankeenuna uu gaabin doonaa laakiin haddaynu iska dhagatirno beenta snm soo tuurayso runtana aynu usoo jeedsano wax badan ayaa inoo qabsoomi doonaa shalay mahad cambaasho intuusan soo hadlin maanta waxaanu dhahaynay mahad cambaasho ishaha lagu hayo maxaa la yiraahdaa wuxuu soo raacayaa tolkiisa waa naga mid wuu naga tirsan yahay halkaasuu soo fadhiista wuxuu yihi falaysa midna anagu dhulbahanta idin ma hayno naagihiina iyo caruurtiina xabadaha ka ilaashada adii kalaafkan idinka gelinaya war cad weeyaan fariid haddaba faysal falaalug oo sidii la ogeyd lascaanood aada ugu soo dhaweyseen afar ilaata saac ka hor laamiga lascaanood marna xaggaa u qaadaya marna xaggaa u qaadayay wixii dabaaldegahaayo shalay dhacaya dunida oo dhanna way idin daawanaysaa reer lascaanood caa waxba idin maqaranaya dunida oo dhanna way idin daawanaysaa haddana maanta in laynaga dhaadhiciyo faysal falaalug ugu cararay oo somalilan buu u galay nin sidaasoo dhan uma yal fudud haddii la idinku sheekeeyo ninkan oo aan la wada socono ilaa maalintii labadaa maamul ee puntland iyo somalilan maalinba koox inaga mida u gelaysay isagu duurka iska joogay oo yidhi anagu waxaan ku go'aa qadiyada dadka iga go'da si fudud maas kaga qaadanaynaa haddii la yidhaahdo snm baa ka haysatay macnaha qof kasto inoo dhaqdhaqaaqaya ama xoolo hogaan laiskaga ka haysanaya ama sidaa fudud baynu ku aaminaynaa waxaa jiro haddaba warka xaqiiqdaa iga hooya waa soo badatanayaan filaya warka xaqiiqdaa iga hooya faysal falaalug lascaanood wuu ka baxay ciidankiisiina wuu la baxay oo lascaanood gudaheeda ma joogo warku wacdiyay soo maha lascaanood ma joogo gudaheeda wuu ka baxay isagii ciidankiisii oo wada socda berina afkiisu idinkula hadli doonaa marka kama hor dhacayo hadda annagaa la hadalay magaalada duleedkeedu joogaa meel u aaday ma jirto somalilan shalay markay deegaanadaasi nabadda ahaayeen oo cidna xabad galka loo gelinaynin oo maxaa la yidhahdaayey dadku ay labada maamul marna xaggaa u yaacayeen marna xaggaa u yaacayeen muxuu u aadi waayay hadduu rabo inuu aado caqliga inuu shaqeeyo waa muhiim warka beenta ayaan laydinku wareerinin dad inaga inaga mida dad dhulbahanta ah baa warkaa loo soo dhiibay waxaa la yidhi waxaad u sheegtaan tolkin waxaad u sheegtaan ninka keliya ay ku dhaataan ee lascaanood markii soo galay magaaladu gariirtay oo xitaa in mahad cambaasho lasoo baktay afufo la yiraahdo kac sababay ayaa maanta hargeysa ka degay bay ku leeyihiin markaa saa rabtaa inaad meel walba ka dhaadhicisaan oo cid walba aa u sheegtaan wax suurto gelaya maaha ma dhicin haddaba mana dhici doonto waa xeelo dagaal magaalada banaankeedu u baxay magaalada haddii uu joogo nin hub haysta waa magaaladeenni anytime buu dagaal qaxi karaa banaanka magaaladeenna inuu ku dagaalamo ayuu diyaar u yahay laakiin diyaar umaha inuu lascaanood dhexeeda ku dagaalamo magaaladiisina wuu soo dhex maray wuu la dabaaldegay afar labaatan saac ka hor bay ahayd markuu ku dabaaldegayay haddana wuu joogaa isagiiyo ciidankiisiina magaalada duleedkeedu joogaa wallaahi waad la hadlay berina wuu soo hadli doonaayo warkiisa halkan ayaad ka maqli doontaan markaa horta dhulbahantow idinku cel hortiisa ha jabinina cadowga warkiisana haysi sii gaadhgaadhsiinina ciidankiina sirtiisana ha faafinina waxaana waa xeelo dagaal halkaasuu joogaa halkaasuu joogaa idinma dhahayo laakiin banaanka magaalada lascaanood buu joogaa isagiyo ciidankiisii hadallada la afuufayo ciidankiisiibuu magaalada kaga tirin kontaroolka bari bay ka baxeen boosaasay ka yimaadeen oo ku laabteen ina falaalug weligiis jamhadda snm buu ahaa ciidankiisana wuu haystay ciidan boosaaso ka yimina muusan haysanin haddii ciidii boosaaso ka timid iyo haddii ciidii boosaaso ku laabatayba ina falaalug anaga waa noo joogaa warka snm ee beenta ahay kala gurayaana nin
بوساس كيميو من جرتين واحد قليه اس ان ام باساكا وضده وحي كسارتي ان وضده بري اي لاس عانو عقل قلمتها منين حبت بوساس كاغا سو قاطو انو كولا دغالمو كولا سوخدي بانن اس ان ام هي كساريا كنترول لاس عانو دو بوساس ورن يدي ugu laawo wax aqliga galiya in la soo sheekeyo way fiican tahay dadkuna inay wax kasto oo been iska qaataan waa laga fiican yahay war haddaad qaadanayso warka xaqiiqadiisa raadi marka aad rabto inaad faafinaysan warka runta aan faafin haddii aan inta karin soo maaha qofka inta faafin kari karin inuu iska aamsa oo fiican haddii kalena wixii runa inuu dadkan u sheegno halkinkan ma aha mid uu hebel bilaabo ina falaal ugu baan bilaabin min kalaan bilaabin qof kalaan bilaabin haween iyo caruur baa bilaabay kreditka koobaadna iyaga iskala dhigoodii baa ku baxay dhididkoodii baa ku baxay dhaqaalahoodii baa ku baxay naftoodii bay u hureen mana damayo mana damayo haween iyo caruur halgan ka bilowday inuu dumo ama uu dib u dhaco habarteed bay ka tahay halgankaani waa suu u bilowday asanan baana lagu soo afjaraya waana xaqiiq midaas jamhad iyo cid kala toona iyadan laas caanood joogin dad shacab ah argagixisada SNM la dagaalamay iska saaray haddana halkoodii hankoodu taagan yahay marka xataa hadayba dhacdaba bil aadan wax kasta ka filo waxa la yiri dad iyo duurba wax kasta laga fisha kaba soo qaadina falaal uun tidi anoo idin xaqiijinaya oo la soo hadlay oo og inuu joogo duleedka magaalada laakiin hadayba lacal la dhici lahayd lacal ka soo qaad haduu bixinaa halkinkan laas caanood ay ka bilaabeen haweenka iyo caruurta dhiigoodii dhiidkoodii dhicankooda ku dhamaaday ina falaal uma hakanayo cid kalena uma hakanayo wuuna soconaya asanam dabada allaad laga gelinaya haween iyo caruur baad dabada allaad ka geliya cid kale oo u joojinaysaana ma jirto qof kasta oo la yiraahdo asanam buu raacayna halkan kale ma istaagayo haddaba lacag la dhacday xitaa uma istaagayo laakiin ma dhicin baan ku leeyahay dhicina mayso mana tegayo hadduu tegayona hore u tegi lahaa marka xeelad dagaal weeyaan wax walba oo dhaca yaynan inagu xagga kale u rogin qof kastooba quluubtaada ha ka dhigta quluubtaada ha ku adkaato qof kasto qalbigaaga waxaad ku haysataa dagaal laabta ka ogow asanam dagaal baan kula jirnaa haddaanay hal nin oo dhulbaantihii kasoo hadhin asanamna dagaalkaasi ma istaagsanayo run baan idiin sheegay wallahi inuusan istaagsanayn ma joogsanayo dadaal kastoo SNM wadana dadaal walbay SNM wadana hebel baa hebel eega iyo hebel baa hebel la dagaalay iyo hebel oo hebel iskeegay oo hebel oo hebel baa ku nacabiyo hebel baa nagu soo biiray waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa idinka in laysu kiin baa la geliyo nin hebel baa nooyini booskaagu cidhiirsanaya adiga koos booska lagugu haystaa waxaas waa waxay hore noogu soo rogeen waana cajilado aan hore usoo daawanay mar dambena lagu celin maayo cajiladahaas halganku waa soconayaa waagu haddii ilaahay waasan inoo beriyo anagada maalin bay noo tahay weli haddii waasan ilaahay u beriyo maanta lascanood warar badan oo farxad leh oo kala duwan ayaa soo bixi doona waxyaabo badan oo farxad leh oo idin farxad geliya ayaa soo socda marka waxaan leeyahay qof kasta oo dhulbahantow dagaal laabta ka ogow cadowgana warkiisa beenta aha qaadanina kuwa inaga tirsan inaga ee SNM u shaqeeya ayaa ugu badan oo ah dadka maanta social media loo adeegsanayo beenaha ugu badan dadka faafinaya lambar one dhulbahanta dadaba ka ah laakiin kuwaasi annaga nooma tirsana warkooda ha laga feejignaado hala iska jiro hala iska jiro nin caaba qaata oo inaadeer kulaa oo aad garanaysid waxa uu soo qoray ha qaadan marka ugu horreysaad rabto warkiisa inaad ogaato profilkiisa gal muxuu ka hadlay madaxweyne musafi waxaas aa uu qoray markaasaad warkiisa dhegaysanaysaa markaa ma dhegaysanayno qof noocaasoo kale a warkiisa qof noloshiisii iibsaday qof nafsadiisii gatay qof dhiigiisa iyo dhicaankiisa ka ganacsanaya oo nafsadiisii gaday oo caruurtiisii gaday oo hooyadiis gaday salaamaan cali karo hooyadii lascaanood bay ka qaxda ninka hooyadii qaxiyey ee walaashii dhiigiisa daadiyey ee iyadoo halkaa la jiidjiidayo daawanaya kaasi nooma aha rag nooma aha nooma tirsana warkiisuna nooma xisaabsana ee fadlan wararkooda ha laga digtoonaado dadka quluubta ka dhintay dad badanoo quluubta ka dhintay baa inala socdee dadkaa quluubta ka dhintay aanu iska jirno nin kastoo dhulbaantoo damiir lahow dagaal laabta ka ogow tani mid istaagaysa maha
حق إلهي بقى لقوطة نين قونية كما أيصان بلابن كعضون شعبي كوب بلابن طي ربيتان شعبي كوب بلابن طي ربيتان شعب كاسانا شقين دونا كاسانا كحورين دونا دباتة صار نيشن يتبصنو كعضون كاسا كحورين دونا دسك سو سنة دي عين دي شعب كاسانا صار دونا سنة حتى نحرك حتى صوحر المقبولة ما استاجي أدو نيادة هذا مرة ألبا حصر رئيسه وركب بنت أنا كفقو مركلا نيجي نقول علينا يا بري ورفر حل في الشا فيز الفلالو سوا هلا يا رك بضن وكلا ود مقلي دون تان ور بضن وكلا دين فرح جري أنا ود مقلي دون تان رول بهانتنا الله يسكم الدرايا مركلا نيجي شيء جي هرنا وانو شيء جم فلايا رول بهانت هو إصدار صدي كتاب ونا قاعد تسارت كتاب وقاعد تأمر صدي مدني مرول بهانت مدني مرول بهانت وادمات كأسنم كلمة داس ميلول بهلو صورت هاشتاغ هلا قلت دهلو مدني مرول بهانت وادمات كأسنم تاساين أو بلنا إنت يروم برو أبديت كأنا دلو ذاقو عاديات بدم هتسنتين مقال كيرسي وذا قرسي إن شاء الله عنيك استورو البهانتو لقال لابتكو